galabo wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoobo wararkeena galabnimo inaad ka daawataan jurnaalyadeena youtube-ka waana galabnimo talaadaha taariikhdar ay ku beegan tahay 30 March 2022 wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka noqon doona xasan cali qeyre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo soo saaray digniin la xiriirta doorashada soomaaliya cumar cabdirashiid oo kashifay heshiis halis ah oo ay wada saxiixan rabeen farmaajo abiy axmed iyo siyaasa fawarqi nuxurka heshiiskaasi iyo xogo ku saabsani waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiiskaas oo idiin soo gudbin doonno beesha caalamka oo axmed madoobe iyo dani ka diida dalabyo la xiriira ama dalabyo ka dhana madaxweyne farmaajo maxaa ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ay soo gudbeen xubnahaasi go-aanka guddoomiye mursal ee fadhiyada baarlamaanku kaga mamnuucay 15 xubnood oo la sheegay in xildhibaanada mucaaradka ee degana xeyndaabka villa soomaaliya oo saameyn ku yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ismariwaaga shirarka doorashooyinka oo qarka u saaran in mar kale ay fashilmaan qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa wararkeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena subscribe inoo dhega mareelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan ku baahino mar kale soo dhawaada saaxiibyaal ee aan ku bilaabay xasan cali qeyre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya soo saaray digniin adag oo la xiriirta doorashooyinka dalka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre oo qoraal xasaasi oo soo saaray si adag waxuu kaga hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2020 qeyre ayaa marka hore weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka isagoo shaaca ka qaaday inay ka guuleysay la-yihiin sida loogu gudbin lahaa xaaladaha adag ee dalka iyo kala guurka iyo weliba sidoo kale nin jecleysiga iyo kursi jaceylka musharax qeyre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto mar haddii danta dalka aan la eegin oo la eego danta shaqsiga iyo sidoo kale in lagu fikiro in kursiga la isku dhejiyo 4 bilood kadib waxaa dowladda muddoxileedkooda dhammaaday dastuuriga dhammaantood dhammaaday oo ay ku guuleysteen in ay dalka doorasho ay ka qabtaan weli heshiis lagama gaarin doorashada dalkeena waxa uu ku jiraa marxalad khatar ayuu yidhi xasan cali qeyre waxaana wada arkaynaa fowlxumada laga dhaxli karo kursi isku dhejinta iyo sidoo kale inaan la ogoleen in danta qaranka la hormariyo lana qabto doorasho guud sidaas darteeda waxaan mar kale ka digaynaa in dalka loo hirsadin burburin iyo danaha guud ee dalka aan mar kale khatar iyo hanaan lagu ridin ayuu yidhi musharax xasan cali qeyre dhinaca kale wuxuu ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka isagoo tilmaamay in haddii khilaafidani ay sii socdaan laga dhaxli karo isku dhacyo iyo dhibaato kaloo dalka uu galo waxaana horey ugu digay waxyaabaha hadda soconaya mar kale ayaan ku celinaya haddii ay soomaaliya sidaani kusii socoto aan heshiis laga gaarin qaabka doorashada iyo madaxtinimada dalka doorashadiina waxay noqon kartaa mid qaab kaloo halisa ku dhacda waxaa mar walba muhiima in doorasho wadajir oo wada ogol oo daahfurnaana ee dalkan ay ka qabsoonto soomaaliya waxay heshiis ku tahay doorasho wada ogol ah oo natiijo fiican ka soo baxda taasoo ummadda soomaaliyeed ay ku wada qanci karaan in nidaamka dowladnimo ee dalka ay tahay wax laiskaga kala dambeeya ayuu yidhi raaciye xasan cali qeyre hadalka xasan cali qeyre ayaa imaanaya xilli weli wax heshiisa laga gaarin doorashada soomaaliya iyadoo sidoo kale ay soo baxyeen macluumaadyo sheegaya in shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu uu qarka u saaray inuu fashilmo sidoo kale waxa uu xasan cali qeyre uu ka digay sii socoshada hadallada adadag ee ka imaanaya dhanka baarlamaanka iyo iskudayada la xiriira muddo kordhinta isagoo sheegay in muddo kordhin walba oo la sameeya ay ka imaan karto halis aad u weyn oo ah in dalka qalalaaso iyo fowdo uu galo qorshaha muddo kordhinta waqti dheer ayaan ka digaynay waana waxuu ku fikirayo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee farmaajo laakiin ma soconayso dalkeenna ma xamili karo muddo kordhin hadda loo sameeyay ayuu yidhi xasan cali qeyre oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta cumar cabdirashiid ayaa kashifay heshiiska rasmiga ay wada saxiixi rabaan farmaajo abiy axmed iyo siyaasa fawarqi kaasuu ku aadan arrimaha ciidamada xogtan uu u baahiyey maanta isaga oo sheegay in labada dhinac ama heshiis dhexgeysooda uu jiro oo ku aadan iskaashi dhex mara saddexdani dowladood ee arrimaha ciidanka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa shaaca ka qaday inuu jiro heshiis halis ku ah oo ay kala saxiixan doonaan dowladaha soomaaliya ethoobiya eritreya kaas oo loogu baaqay waa kaas oo ku aadan in farigelin toosa lagu sameeyo soomaaliya sidoo kale heshiiskaas oo dhigayo iskaashi dhanka ammaanka ah
عمر عبد الرشيد oo senator ka tirsan aqalka sare oo qaraarkan soo dhigay bogga Twitterka wuxuu ku sheegay in heshiiska uu yahay mid amni iyo difaac ah oo la doonayo in saddexdan dowladood ay ku kala saxiixdan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Heshiiska amni ama difaaca ah ee isla dhaxmarayo ee u dhaxaya Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arin qatar u keeni karta ummada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fiirsado, taasoo sababi karta in dalkan qalalaaso uu galo. Sababta sidoo xun loogu adeegsanayo ayaa ah in heshiis walbo dhanka ammaanka ka iman karto qatarteed, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay xilligaanay ma aqbali karno in heshiis dhab ah la galo oo aan ummadan laga qariyo, kaasuu ku aadan arrimaha ciidanka. Haddii dowladda federaalk waqtigoodu dhammaado isku dayayso in heshiis noocaan ay saxiixdo ay ku gasho Addis Ababa, waxa ay laga dhaxli karaa qatar weyn oo dalkan u horseedi karta, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid oo qoraalkan ku daabacay bogga Twitterka. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo General Kenan oo helay xogo iyo macluumaad sheegaya in baasha caalamka ay ku cadaadisay Farmaajo inuu ka baaqdo safar shalay uu ka amabixi lahaa magaalada Addis Ababa ku aadi lahaa xogtan oon shalay aan baahinay. Taa beddelkeeda heshiiskan la gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka ku sugan Muqdisho ayaa lagu amray Farmaajo in heshiisku la gaaro kadib laga yaabay in safarkiisa Addis Ababa uu amba baxo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale magaalada Addis Ababa kula kulmi lahaa siyaas afawargi oo hogaamiyaha waddankaasi Eritrea iyo Abiy Axmed oo ay saaxiibo iyo isbahaysi noqdeen wixii ka dambeeyey kadib markii la sheegay Abiy uu la wareegay talada Ethiopia Abril 2018. Waxaana la sheegay in arrintaasi dhaliil badan ay dhalisay oo ku saabsan heshiisyada hoose ay saddexdan dowladood ay wada galeen arrimaha ammaanka iyo ciidamada ku saabsan. Afawargi ayaa la sheegay in qudhiiso toddobaadkan uu soo gaaray magaalada Addis Ababa. Afawargi waa kaliyi taliye dhowr sano maamulaya waddankaasi Eritrea. Abiy Axmed waa hogaamiye curdun ah, laakiin Ethiopia hadda u wajahaya qalalaaso siyaasadeed markii kooxda TPLF ay kasoo horjeeseen doorashada iyo muddo kordhinta Abiy uu sameysay. Haddana waxa uu xirxiray dhammaan xubnaha mucaaradka ee Ethiopia oo Abiy Axmed kasoo horjeeda oo uu ku jiro xubnaha mucaaradka kuwooda oramada ah, asagoo dalbaday in dalka asagoo markaas kadibna weerar ku qaaday Tigreega oo kasoo horjeeday aragtida Abiy iyo muddo kordhintiisa. Farmaajo wuxuu awood ku muquunin doonaya in dalkan uu ku muquuniyo isagoo xukunka doonaya inuu sii hayso dhowr sano. Hadda kadib saddexda maamul goboleed ee hadda taabacsan ayaa la sheegay inay ka cabsi qabaan in awood loo adeegsado, taasoo keeni karta in qaarkood xilalkooda ay waayaan. Asaamaha ugu horreeya heshiiskan ay isku qanciyeen saddexdan hogaamiye ayaa la sheegay inay la xiriirto in ciidamada Eritrea ay qayb ka noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya gala madaxweyne Farmaajo ku gacansiinaya awoodda la tuumayo in madaxweynuhu doonayo inuu u adeegsado dalka. Sidoo kalena waxaa la soo sheegay in ciidamada Ethiopia ku dhowda ay qayb ka noqon doonaan. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada qaarkood la doonayo in loo daadgureeyo dhanka gobolka Jubbada Hoose, la doonayo inay la wareegaan gobollada Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe, halkaasoo lagu soo afjaro go-aankii waqtiga dheeraa Axmed Madobe. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa Abiy Axmed ku gacansiiyay dagaalka gobolka Tigreega, halkaasoo hay-ada caalamiga xuquuqda aadanuhu ay sheegeen inay geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin dil, kufsi, jirdil iyo cadaadis caalami ah. Toddobaadkii hore ayaa xukuumadda Asmara waxay beenisay wararka iyo macluumaadyada sheegaya in ciidamada Eritrea xasuuqay ka geysteen gobolka Tigreega. Saddexdan hogaamiye heshiiskooda dhanka ammaanka ayaa la sheegay in halis weyn Soomaaliya ka dhaxli karto, sida maanta xogtan uu baahiyay Cumar Cabdirashiid. Wararkii ugu dambeeyey ismariwaaga dhanka doorashada iyo shirarka socda oo fashilmay, madaxda dowlad goboleedyada iyo baasha caalamka ayaa weli isku fahmi la qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo qodobada la isku hayo, kuwaasoo qaarkood sabab u noqdeen xali goor dambe wadahadallada ay fashilmaan. Ila ku dhow shirkan ayaa sheegay in kulamada gaargaarka ah ay sii socon doonaan ilaa inta la iska fahmi doono qodobada muhiimka iyo sida loo horumarin lahaa isbeddel muhiimana lagu sameyn lahaa oo ku saabsan dhanka wadahadallada iyo in lasoo afjaro khilaafka doorashooyinka. Kulamo gaargaar oo ay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada xalay ilaa maanta ayaa dhammaantoodba ku guuldareystay natiijo fiican kasoo bixin, inkastoo la tilmaamayo in xubnaha midooda musharaxiinta ay mar kale wasaageen xal welista arrintan oo ay doonayaan inay isku keenaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in kulamo kale galabta lagu ballamay u dhexeeya xubnaha maamul goboleedyada iyo baasha caalamka. Ergeyga gaarka xogaha guud ee qaramada midoobay Ambassador James Iswaan boqortooyada
Britain xubnaha matalaya ayaa ka mid ah dadka dadaalada xoogan wada ee doonaya in la soo gunaanudo shirarka lagu arrinsanay doorashooyinka lala qabto shirka Fiscione, kaas oo lagu saxiixi doono heshiiskii doorashada ee September la gaaray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu ka baaqday shalay galab kulamo la doonayo isaga iyo xubnahaas inuu dhaxmaro. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhab hadalka wadahadalada ay saldhig u noqon doonaan September heshiiskii la gaaray 2020, kaasoo gudiidii farsamo ee Baydhabana ay soo turxan bixiyeen 16-kii February. Lama oga wadahadaladan iyo waxa iska bedeli doonaan. Dhinaca kale, jeneraalkan ayaa helay macluumaad sheegaya in beesha caalamka ay ka diideen Axmed Madobe Dane dalabyo ay u soo bandhigeen oo la xiriira arrinta doorashada, iyo sidoo kale qodobada la isku hayo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudoodii ay ku xireen dib u bilaabidda wadahadalada ee dhexmari kara maamul goboleedyada iyo farmaajo. Ila wareedii lagu kalsoonyay ayaa jeneraalkeena u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madobe iyo Saciid Dane ee ahaa in farmaajo uusan shir gudoomin wadahadalada, ayna shuruudaas ay ku xireen taas oo la sheegeen beesha caalamka ay diideen oo loo dalbaday labada madaxweyne Dane iyo Axmed Madobe inay ka tanaasulaan qodobkaasi. Beesha caalamkana ay sheegtay inay ku tixgelinayso farmaajo inuu shirgudoonka uu noqdo. Dalabkan ayaa ka mid ah dhowrkii shuruudood ee hortaagnaa wadahadalada, sidoo kale ku jira ajendaha shirka iyo weliba amniga goobta shirka. Axmed Madobe Saciid Dane ayaa ku doodaya in mudaxileedka farmaajo uu dhammaaday, saas darteedna uusan haysan sharciyad oo ku shirgudoomiyo shirka Fiscione. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa jeneraalkeena u sheegay in beesha caalamka Sicad Axmed Madobe Dane uu sheegay in qodobkaas ay ka noqdaan laguna cadaadinayo inay ka laabtaan shuruudda, isla markaana ay ogolaadaan in farmaajo uu shirgudoonka uu noqdo, ayagoo u sheegay in muhiimadda ay tahay in shuruudahooda kale la aqbali doono oo ay soo bandhigeen. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madobe Dane u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid ka mid ah abaa qodobadii kale ay soo bandhigeen, saas darteedna ay hadda muhiim u ahayn in ay shirkaasi ku godoomiyaan qodobka la xiriira inuu shirgudoonka laga qaaday farmaajo. Arrintan ayaa Axmed Madobe Dane loogu dhaadhiciyay kulamo kale xalay ilaa iyo axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka waxay gubjo ka ahaayeen shalay kulankii dhexmaray xubnaha midooda oo xubnaha madaxda maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka gubjo ka ahaayeen safiirada Mareykanka Donald Yamamoto ergay gaarka ee qaramada midoobay xubnaha Britain ka socda. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegay in isbeddel lama filaan laga yaabo inuu ku yimaado Saciid Dane iyo Axmed Madobe, maadaama beesha caalamka ay ka diideen qodobo qaarkood ay u gudbiyeen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii maanta, waa nagayntaas.